kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaan ku soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta SSC Radio codka shacabka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhageysan doontaan idaacadda maxalliga SSC Radio codka shacabka waxaana toddobaadkan marti noogu ah barnaamijka fanka iyo suugaanta Abwaan Seed Maxamed Seed oo kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka ugu horeysa ku soo dhaw abwaan barnaamijka fanka iyo suugaanta SSC Radio codka shacabka aan dhawahay adiga iyo SSC Radio aad baan ugu mahadcelinayaa bal abwaan marka ugu horeysa inagu aan guda galin barnaamijka fanka iyo suugaanta dhageystayaashii anagaba warbixin kooban naga sii markii kuugu horeysay aad iska dareento inaad gabi kartid ama aad wax curin kartid maadaama aad tahay qof hiba Ilaahay u siiyay inuu wax curiyo isla markaasna curiyo suugaanta noocyadeeda kala duwan goormaysa ahayd xilligaasi wallahi wax kasto oo yimaado madee kulli waxba keena haddii aan tayada ka sheekeeyo tayada way noocyo badnayd habeenkii ugu horreeyay aan isku dayay inaan wax curin karana waxay igu kalifay macnaha hees aan u sameeyey magaalada Laascaanood oo aan ku sugnaa anigu markaas isla markaa habeenkii heest baan maqlay heesti markaan maqlay baan u Laascaanood loo heeso ma yeelan karto miyaa kadibna waan isku dayay kadibna waan sameeyay sidii wixii ka sii dambeeyayna sidii bay soo daba socdeenba waa tahay Abwaan Seed kulay anigu ma hii qof suugaanyahana ama wax curiya balse abwaaniintii hore waxaan ka maqli jiray caashaq u hees ama ciil u hees inta badan iyagoo yiraahda waxaa laga yaabaa qofku inuu muruga caashaq oo haysata ama jacayl xad dhaaf oo qof kale u qabo uu heeso ama ciil iyo caadho ka keentay wadaniyad ku abuuran isaga shakhsi ahaantiisa oo kale inuu heeso amaba uu gabayo ka tiriyo arrintaasi ama dhacdo isaga ku dhacdayba marka adiga sababaha kugu dhaliyay maxay tahayna in aad gabaydo ama aad maansooto maadaama abwaaniinta Soomaaliyeed dhamaantood ay arrintaas ku soo koobeen in ciil loo heeso ama caashaq loo heeso marka adigu ma caashaq baad u heestay mise ciil iyo wadaniyad shakhsi ahaantaada kugu beeran ama kugu abuurneed xilligaasi waxa weeyaan horta ninkii jiray wuxuu yiri abwaannimadu doon maaha iyo dirin marqaankeeda waa dilo ilaah ku dhigo dacalka eegtaa baa leeyahay macnaha horta waxaan Ilaahay baa dadka ku abuura wax ama la ciishoodo ama la maansoodo ama la jacayloodo ma jiraan waxaan waa hub Ilaahay dadka ku abuuro qaybina waa hido oo de meelun bad hid raacaysa sababta ogsoonahay baa ninkii tiriyay abtiyaalada afka say yiraahdeen oo aynu taariikhda ka wada dhigsanay ayaa wuxuu ahaa aniga abtigay ninkii yiri 8 iyo 9 oo kunkuna saayid yahay tira sabaanaada in waqtigu salaadiis ka rogasana la arkay cali fadal Allah yarxamur raxmin isna wuxuu abtigay marka aanu markii aan dib isu sii akhriyay waxa aan dareemay inaan hidaraacayo baasha waa tahay abwaan marka waxaad leedahay hidaraac baan ahay oo suugaanta halkaas ayaan ka soo galaa markii kuugu horeysay erayadii kuugu horeysay ee aad ka gabaydo xilligaasi maxaa kamid ahaa balse wax ma ka xusuustaa erayadii xilligaasi aad tirisay haayo waxay ahayd hees bay ahayd waxna waa maanso waxna waa gabay waxna waa hees marka runtii taydani hees bay ahayd heestuna waxa weeyaan bulshayahay bal eega nimo jacayl ku baaho bestiisa baan bilantaan jeclaadana igamayna bixinina baaq waan u dirayaa barashada aqoon le barta ay ku nooshahay balan ku bayaanshay bardiya xargiga iyo laaska bilan ku nooshahay laascaana badan bilicdeedu waana waa meel buura dhaadheer biyuhuna qulqulayaan badi loo dalxiis tago burburkiyo colaadii alla baalka mariyo Soomaali badan baa laascaanood ku baahdo bilana waa dhex joogtaa waa tahay Abwaan Seed Maxamed Seed markaan intaas kaga nimaano heesaha jacaylka iyo gabayada qiirada badan bal aanu dhanka wadaniyada jaleecno markan wax heeso ah ama wax gabayo ah oo aad ka tirsay dhanka wadaniyada ama wadani ah ma jiraan atrahan way jiraan ha waayo wadan ku soo qaato barnaamijka la raado xogta runta ah ayayba ku jirtaaba dhibaatooyinkii ka dhacay dalku dhibaatooyinka ka dhacay inaan baa wuxuu soo diray message wuxuu yiri waxaan ayna Soomaaliyeed waxaan ku suganahay dalka Soomaaliya gobol kamid ah gobolada Soomaalidu degto waxa iga luntay buu yiri hashaas marka ay dhasho Cabdiraxmaanow caanaheedu waxay deeqaan 15 milyan oo qof waan hashi caanaheeda lagu anqariyay buu yiri cid allaale iyo cidii aragta hashaasi hanala soo socodsiiso si umada u baahan ay caanaheeda uga dharagto
kadib mid kala soo garaacay wuxuu mid kala soo diray message kale wuxuu yiri aniga magacayga waa ma uu sheegin magaciisa laakiin wuxuu yiri waxaan ahay inaan daadiisu u dhaxayso 25 jir ilaa 10 jir ya inta u dhaxaysa wuxuu yiri waxaan ku suganahay god hoostiis waxaan galay buu yiri waqtigii dagaalkii burburkii Soomaaliya ilaa imikadana waa ku suganahay saaxiibkaygii hashu ka luntay waxaan u sheegayaa in habeenada kamida godka aan ku jiro hoostiisa uu dhurwaa ku cunay hashaas markii aan damcay buu yiri inaan ku soo qaado laftii hasha jirkii uu dhamaaday karo laftii hasha si aan DNA-geeda u baadhido inuu hashaadii tahay ayaa waxa dagaal la dhexmaray dhurwaa buu yiri dagaalna dhexmaray kadib ayaa aniga ayaa dhurwaagii dhintay buu yiri kadibna waxa la saaray buu yiri waa la qabtay buu yiri maxkamad baa la saaray godka dhexdiisa ku taal maxkamadda waxa xeer ilaaliye ka ah dhurwaa muruxsan ya waxaana la igu amray buu yiri 3 calaamo in aan sida dhurwaaga u ciyo sida dhurwaaga inaan quraabto sida dhurwaaga inaan u socdo haddaba hadii aydan doonay buu yiri ummadda Soomaaliyeed inaad halka sidaydaas oo kale god ku dambaysan iska daayay buu yiri dagaalada sokeeye marka uu qeysa fara badan oo xogta runta barnaamij xogta runta la yiraahdo weeyaan macnaha wixii ka dhacay Soomaaliya ayuu soo ururiyaa heesiisuna way ka dambayn doonaan balse haddaan horeydii ku sii socdo waxay tiri waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed da'daydu waxa weeyaan 22 jir anigoo 15 jir ayaa waxa guursaday inankii waan is guursanay aroosaanu galay kadib bay tiri waxaan yeeshay uur bay tiri iyadoo oo waqtigii foosheedu soo dhow yahay ayuu ninkaygii wuxuu doonay biyo oo ceelkii biyo ka doonay dameer buu ka haystay dabadeed ninkii markuu soo dhaamiyay adigu wax dhacayba mooji dameertii baa luntay daadkii soo dhacay buu ku leexday dameertii markuu dhaamiyay dameertiina way iska soo lugaysay aydaasay gashay dhurwaa baa helay isagoo fiidkii soconayo biyaba sidina danaagtiisii baa dhalaysay buu yimi intuu iska soo qaylay kadib gabadhii markay tiri biyihii meeyo way islaayeen kadib adigu wuu dilay markuu dilay waa iska soo tagtay waxay tiri waan soo tagay isla alaankana waxaan ku suganahay bay tiri geed hoostiis waana ku umulay waana dhiig baxaya ilmihiina way dhaariyaya xaaladaydu meel xun bay maraysaa haddii aydan doonayn bay tiri gabdhaha Soomaaliyeed inaad sidaydaas oo kale geed hoostii ku dambaysaan ya iska ilaaliya mustaqbalkiin inuu galo nin muqayla war ma garatay inan kale hadana markaa inan kale waxay tiri waxaan ahay bay tiri inan Soomaaliyeed inan Soomaaliyeed da'deedu u dhaxayso 35 jir ilaa 20 jir inta u dhaxaysa waxay tiri waxaan saaranahay bay tiri doon dhakedeed waxaanu ku saaranahay bay tiri 270 qof oo Soomaaliya waxaanu dareemeynaa waqti xaadirka bay tiri kalgacayl iyo xubbi ya kalgacayl iyo xubbi baan dareemeynaa balse waxa aniga naxdin gelisay oo yaab ama kaagi ku beertay marka Soomaaliya la joogo ya 370 waxay ka soo kala jeedaan gobolada dalka Soomaaliya waxaanu dareemeynaa kalgacayl iyo xubbi iyo israabitaan balse marka dalkii la joogo xubbigan iyo israabitaankani muxuu jiri waayay bay ina leedahay iyaduna ma garatay hadii hadda mar inta kaga baxno barnaamijka xogta runta kaalmihii suugaamada tan si guda galo waxa weeyaan marka xagga wadanimada la eego waxaad moodaa Soomaalidu hortay ka dhiga leedahayba waayo minirti waxa la sameeyaa marka la maqlayo ummadii ma maqlayaan wax wadanimo ah oo ay maqlayaan ma jirto baash la rado loogisiida maartay intii webiga Cabdiraxmaan soo dul hogato hadhow markiisa soo urursato jiirayse iyo isku 20 kala haray tagaysa hadana dhalaysa dhurwaagu in kala haray Soomaalida iyo taasa isku mid ah waana bilaafay jirwa bilaal nolol waxay ahayd tariya dhalashadeed anigu waqtigii aan dhashay waxa bilowday burburkii Soomaaliya ya wanadkiisan waayay kadib waxa tariya dhalashadeedii qalbigayga waxa dhibay dhaawaca dhulkayga cidna aanay dhaadeen dhakhtarriya waxa jira qaar dhaafay jaamacad misna uma dhagtaagan dhibaatada dhulkooda Soomaaliya dhamaantiin dhalinyariya waayeel isa soo dhaweysto dhiga qorigan dhiga inaga dhiga qorigan dhiga dhaxalkeena maaha waxa kale ku xigtay Soomaaliya damiirlay u burburay dalkaagi misna dawlad weyn oo inaga istubanoo qolqol isu dooxnay dagaalada sokeeya dan maxaad ka gaadheen da'da soo koreysana diiwaan uga dhigaysaan midka dibad u dhaafay oo gaalku duubsaday ilaa waa dadkeena ma u dirnaxayna dunyada ninka nacay degta qoriga saartay dabka aan ku shidaynana Soomaaliya damiirlay balday warag doorkiis
dalkii aad lahaydeen dab markaad ku qabateen haddaad dabad u yaacdeen qaxoontina dan moodeen Soomaaliya damiirley waana darnimo xumo. waa tahay abwaan inta badan marka la eego midhaha aad ka dhawaajisay waxa ay ku salaysan yihiin dhacdo run ah oo ka dhacday gudaha dalka ama xilligani kaba taagan waana waxyaabaha inta badan munaasibka ah in ay abwaaniinta Soomaaliyeed ka gabyaan ama ay ka maansoodaan laakiin waxaa jirta sidaa soo hadal qaadayba oo kale in aysan isku dayin bulshada Soomaaliyeed ama aysan dhag u jalaqsiinin heesaha iyo gabayada wadaniga ah oo laga yaabo in dadka Soomaaliyeed ay xafidaan heesaha iyo maasooyinka jacaylka ah oo abwaaniintu ay ka gabyaan ama ay ka heesaan labadaba marka maxaa keenay baa la oran karaa in bulshada rabitaankoodii oo kaliya uu ku koobnaado jacaylka oo aysan eeginba wadaniyada iyo heesaha wadaniga ahba. Cabdiraxmaan oo habeenkii sanadka cusub horta waxa weeye 2014 ku jiraaye murtida horta waxa ka sii daadigaysaa qarar dheer wuxuu yiri dhigii jiray ma karisay wiil ya ma ku dartay xawaaskii ha kariye waytir anuu baana waxa la yaabay aad moogta mala murtidii maslaxa la isla soo taagi jiray ee qiimaha lahayd ayaa waxay maraysaa ma karisay shukaansigii qiimaha lahaa ee qadarinta lahaa ayaa ninkii naag qabi ya lambarka mid kale wuxuu ku qoranayaa wasiirka maaliyadda safiirka u fadhiya Ruushka Soomaaliya qaabkii oo dhan baa la bedelay waxaana u maleynayaa sanadada dambe ee soo socda 2020 ilaa 2025 inaynu af Soomaaliga ka guuri doono mid kale samaysan doono sidii afkii reer Kismaayood ku sameyn jireen ahaa ufariyafaha fahmaad fiidiyo kale afafkaas oo kale inuu guuri doono ma aanu ka baqayaa kan iskaga guuri doonaba waayo kan halis buu ku jiraa waatan murtidiisii marayso ma karisay ku dartay xawaaski murti la kariya xawaash lagu daray xaga lagu arkay waxaan maaya taas ninkii sameeyay inuu ku khasaaray murtiduna waxay leedahay qiimaheedana wuxuu yiri ninkii jiray tixaan bari dhexdaas sameeyay oo aan kaga hadlayay Soomaaliya dhexdeeda iyo maamul goboleedada iyo ayaa waxa ku jirtay adoo caafimaad qaba oo aan cudur ku soo wadin dhakhtar looma caban karo duwana kuma cunsin karo. Cabdiraxmaan hadda ladan tahay farmasiyo badiisa toona gelimaysid adigan cadayn hayn lama curiyo maansada ilaa waa cod baxayo biraa la isku caaya baasha hadaan cadayn u haynin lama ba curiyaba wax cad oo liigala hadaan u haynin lama curiyo adigan cadayn hayn lama curiyo maansada ilaa waa cod baxayo biraa la isku caaya ay hadal waxaan ku soo cugay xaliba cindigu yiri aqliyo dhulkaagii ciidiyo dadkaagii niman baa ciyaariyo amal looga dhigayo wala kala celceliyaa aqligii wuxuu yiri indiya how halawsani Soomaali waa caan Afrikada cad weeyaan calankeedu waa midab erka sare u eego cidna aanay heli karin iyo kala celcelin kara aqligii wuxuu yiri indiya how halawsani adiga cataabe qaar baa cadhoodo calankoodii tuuro على سمستان على أنا كوشيجان عيد لك اللي جود ولا بحي عصر كي مركي تهاي سيدا عود كحولها ولا كلا عروشة وحنا مالنا يا سوماليا دل تري دوري تطوعتن على بلغة حلية مرك أي مجلسية مساسك كلا اسقطك دولها كلا وصومالي مركي قربها شوفت وصومالي آخر هذا تكتنا وصومالي دي مال بلغة حسابية مرك لكن مقدار جيس كيرات تطوعها على سوي ما ده وحنا ركض وحياه فربضان بنور تاركي waxa kamid ah waxyaabaha arkay waxa kamid ah warbaahinta waxa jiraada horta cudur cambaar la yiraahdo khaat billahi baa laga taagay waa tahay cudurka cambaarta laba kasto oo isaysa waxay leeyihiin waan cambaaraynaya war cambaartu meesan hayntii cudurka ayade jirku googooy jiray habarka qabtay ninkuna ma abaara takale iyadana khaatiki ka taagay waxa weeye sida BBC sidoo kale waagi hore BBC da bilowday صح هذه اللي هي تفيد كده بيسي وسوانا waxay ahayd kulantu wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada warkii caalamka صح warkii caalamka kadib warkii dalka taynagu markii hore caalamka meynaan joogin miyaa Cabdiraxmaan mid weyn u joogno waana ka tirsanayn hadaa waa kan waa warka caalamka barada caalamka laga sheekeynayo inaga maxay naga raabay عالمك وأنا كتر سناي ذلك لكن معناها هو أفف لا أديك صديق سيد هذا العادي ما هو كلايو صح وحس ولا عادي ما هو في عمل وش يجي هذا هو طاي ضد روي
واسي ونكسر وسدا ودغتay hadalka waa afafka edabta daran hadda soo kordhay waxa weeyaan markaa suugaantu micno ay leedahay dad kala micnay u keeni kartaa hadeer toole hees baa jirtay aan kaga hadlayay wiilka iyo gabadha isku soo dhawaanshaheeda jacaylku Cabdiraxmaanow waqti muu bilowdaa oo kulay sidaan abwaan maqlay aragtibu ku bilowdaa dabcan waxa weeyaan daba caashiqa dhabta hadaba Cabdiraxmaanow caashiqa dhabta waqti buu leeyahay waata baasha shinida la yiraahdo ma inta wiliga malabkeedaan cunay laakiin waa macaan soma shinidu hadaba markay buurta ku jirto iyo marka aad boqorkii inta soo qabato gurigaaga dhexdiisa ku abuurto kibay manafacad roonta marka boqorka aad ka soo qaadid oo gurigaaga aad ku dhex abuurtid anaha marka kale laakiin baashii baad dilaysaa halay daraad waxaan arkay nin bahal gacanta ka qaniinay igu yiri shinni baan jabsanayo gacantan malabkiisa la galo marasa bahal qaniini war ma garatay macnaha waxay leedahay hawl badan bay leedahay marka ay buurta ku jirto laakiin marka boqorkii soo qabsato boqorkii mad ka saaraysaa dabada hees baa ku timi wuxuu yiri marwadan jeclaaday waxaad maqlaysaa murti caashiq weeye waa inaad macnaysaa waa maalmo dunud iyo murtidiisa yaa qoray murihii hasraawiye cilmiya la meel dhigay yaa maalay caashiqa sida malabka oo kale meel adag ku beerto miidiisa yaa jaqay mutada macaansiday gabadha jawaabtii way weyday waxa loo mas'ala la yaab loo iyada ismacnaysay mala waxa uu noqon kara oo lagu masalaya misna maalay caashiqa laba meher xalaal iyo marwo iyo ninkeeda jacaylka waxa maalay ninkeena agtiisa marka labadii qof gurigii hooyadood kala joogan waa rabitaan ma aha jacayl laakiin wuxuu bilowdaa marka wiilkii gabadhii ay guri wada degaan ay marka mustaqbalkooda ay ka wada sheekaystaan oo aayahooda dambe iyo ubadkooda aayahooda ay ka wada hadlaan dadkii hees kala waxay ahayd xabdi xaqiiqdii mid aan xushaatay xuural caylamoodii xiisaha aan ku qabo ma xadidi karaaye xariga hasiidin waa hees waxa sarada duunku iyo layna kala xadin oo layla ka xaman xaqiiqdii jacaylkan xamday wuxuu la xeeriyahay ubad xalad dhasho kale xushmo hooyadiisuna dhabta ayu xaadho xaga naaska loo dhigay ilmo yar xalad dhashood garaysa si loo kulkulini mina jacaylku wuxuu u baahan yahay labada shakhsiye abuurtay inay kulkuliyaan xaashay wuxuu eegyahay xilli adag ugu daay geeduhu xidhmeeno xareedina waran tahay xoolo isku raacin macna qurux badnaan jacaylku wuxuu eegyahay kugu oo intu meel ku hooray agbaadkii iyo hadii beedankeeda leeyahay raiskii iyo xareedii wixii bas ha ismu laqshaan leenayaan ayuu jacaylku la xiriyay laakiin si imika jacayl ba ma jiraan malaynayaa wax yaabo kala jira waa tay abwaan Said Maxamed Said hadii aynu intaas kaga nimaano suugaantaas aad ka u qiimaha badan waxa jira sida aynu nagu maqaala ahba ama la wada ogsoon yahay inaad ka qayb gashay shirweynihii Khaatuma labo ee ka dhacay gudaha degmada Taleex isla markaasna aad ka soo jeedisay suugaan aad u qiimo badan kuwaas oo dhamaantood ku qotamay wadaniyad iyo waliba shucuur aad u xiiso badan inta badan qiiro iyo xusuus badan geliyay dadkii ka soo qayb galay shirkaasi marka suugaantaas aad goobtaasi ka soo jeedisay wax ma ka xusuusan kartaa waxse ma nooga taaban kartaa asxaan waan ka xasuustaa waxayna ahayd shixdii ugu horeysay waxay ahayd goobtan dadabta laga dhigay macnaha waqtiga beesha shirka lagu qabanayo waxay meel aad u qurux badan waxay ahayd meel taariikhiyana waxay ahayd meel eheladeeni ku aasan tahay balse inta aan shirka la bilaabin baan ku iri dadku deemay dareemin baan maamay fahmin baan malaynayaa borta faatixada oo akhriya daraawiishii de mujaahidiinta leeyahay macnaha dadkeena yahay tadan loo dirin faatixada de lama xasuusan karo qofku wadaninimo ma keeni karo taasaa keentay markaa inay adhaxda ka jabto waxayna ahayd goobtan dadabta laga dhigay Afrika markaan degmadii u horeysay la duqeeyay weeyaan macna Afrika bartii ugu horeysay la duqeeyay weeyaan diintan idinku dhaarshay idinkaan dhan nabadeyn darisada agtiina faataxo wada diradood yarbaan kale yahay kuwa dibadda joogiya khaatumada yaa diray dunyadiina qaado dadka urushaya yiri daacadnimo fogaatiyo damiirkooda weeyaan anigoo daadaasna waxa iga dardaarana difaaciinu iyo biqin damiirkiinu iyo lumin daayino aan baraniyo dadnimo iyo dadaal wacan abid aan ku daaqnay khaatumada daadii maantana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waxaan u maleynayaa shirkii saddexaad shirkii Khaatuma 3 baa ka dhacay baa la yiri oo qaban qabadiisu xilligan ka socota degmada Taleex waxa kula dardaarmaya dadka kan waa tahay oo midaad kula dardaarmaysa abawaan maxay tahayna waa gabay yara gaaban xitaa loo dheerayn maayo dadku si u fahmaan loo dheerayn maayo
waxaan idhi ma diyaarin gabaygee aniga wiigu soo degeeyay anigan dekema geysanayn takharasii reeba midhse dad yow dantaadaan arkay oo waan damqanayaa taariikhda duugaa haddaan dowga ku hagaajo daraawiish raggii lagu dilay ee iilka lagu duugay dabad lagama keenine baldaya waa duriyadeenna iyo baduunyo way dhaqan jireen xoolo dabadeed durdurkooda caanaha weliba daara laga qooyo war waxaase dhiigga loo daadiyey ee nolosha loo diiday da-da maanta joogay rabeen inay sama ku daaqaanee dhulkii gaalka laga didinayay iyo cadowga laga diiday hadduu ruux damaaciyo inaan dirirno soo maaha waa tahay abwaan ma lays dhihi karaa dadkiiba dagaal baad u horseetay oo waxaad ugu baaqdayba inay dagaalamaan islamarkaasna sida uu hadalkaagu dhigan yahayba ay isxoreeyaan ma aha gacantoo keliya waa sax adduunka hadda gacanta waa layska daayay ka halkaa kasoo jeedaa waa wiil soomaaliyeed ka halkan kasii jeedaana waa wiil soomaaliyeed iyo waxaa jira wax ladhado dagaal maskaxadeed baad leedahay dadkan ha qaadeen dagaal maskaxeed macnaha dadku waxaysan ka carari karin baa jira waa tahay mudaqada Soomaaliland markii Ingiriis uu bixinay dadku u dhiibay reer Darwiishland sax galbeed looma dhiibintii waa ogsoonahay macnaha wax walba sharci baa u dhaxeeya habeen dhawid wiil baa wuxuu su'aalay Xasan Sheekh maamulka Khaatuma ma aqoonsan tahay mise ma aqoonsanid wuxuu yiri hadday wax soo sameystaan buu yiri iyagu wax ila yimaadaan taana ugu si dhufanaya hadda ma garatay sax marka Soomaali iyadana waxaan leenahay Soomaali waxaan leenahay tixiro gaaban sax hadduu dhool guyatoodo oo dhibicdu hooreyso dhigdhig iyo hilaac waa inuu dhab u lahaadaadhe dhaada gabayga aniguna markaan dhab u samaynayo dhayal uma tirshee murtida waan dhudhumiyaayo anoon cali ku sii dhereersanayn oon isdhinac taagin bal dhegaysta maanta kalaan soo dhigdhigayaaye bishiyaan xornimo dhidibnay uu dhaashtay calankeenu haddaan dhoodimeer iyo fardaha dheega laga fuulin war dhiigii daraawiish haddaan dhoodi lagu daadin xornimadaad ku dheeldheelaysaan Soomaaliya maysan dhalateene Khaatuma dhab weeyaan kii dhayalu haystooba waa dhaxal awoow marnaba dhaafi kari mayno dhiigaan hurayna teeriya dhimasho mooyaane ina dhiigu maaha dhimasho in dela islaayowne oo ciidan la dagaalano ma hayna gacan cadow dhadhamisa heeska SP ku jirtay Cabdiraxmaanow heesta Khaatuma sanadka ruux waliba ha dhaafo dhayal ha mooday Khaatuma dhab weeyaan Khaatuma dhulkeeda taariikh dhaxal gelaysiyo xornimadu ka dhalata Khaatuma dhulkeeda diin lagu dhigtaayo islaamnimo dhabayso culimadu dhex joogtaa Khaatuma dhulkeeda duunyo lagu dhaqdaayo dhogoryaraha aadhigo hilibaad ka dhigatiyo saca midabka dhiin loo subagaad ka dhuratiyo geel dhali ka helaysaa Khaatuma dhulkeeda dhinacyada dalxiiskana dooxooyin dherer loo tagu uu dhex marayo jiidaliyo dharabliyo dhinacyada casuuriyo dhumay aad ka helaysaa Khaatuma dhulkeeda shidaalaan dhamaaniyo dhagaxta habeeyaala Khaatuma dhulkeeda farda saynta dhiibshiyo dhoodimeer dhashiisiyo xiin finin dhex jooga Khaatuma dhulkeeda dhoof qofkii ka soo dega dhaanta iyo jaandheer hidaheena dhaqanka sacab lagu dhaweeya waa tahay waxse aan dhulkaygow sharafkaaga dhigayaa koofil iyo dhigiisiyo gacan cadow dhadhamisaa dhiig walaalma dhuunye macnaa gacantu hadday cadowga dhadhamiso dee dhiig sokeeye kama hesho waxaan malinaya gacanta dadkani inay dhadhamisay gacan shisheeye aysan dhadhamin gacan Soomaaliyeed saas ayaan kusoo gabagabeynaya abwaan Seed Maxamed Seed sida aad xustayba inagoo ku sii siqayna gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta miyaa la odhan karin abwaaniintu waa kuwa baal mara inta badan dhinaca jacaylka dhabta ah xataa haddii uu ku dhaco abwaanku jacayl ma sheegto ama suugaan ahaan kuma qiyaaso waxay yiraahdaan oo kaliya ama ay kusoo koobaan inta badan marka barnaamijyada noocan oo kale ah lala yeesho hebel ayay qisadani ku dhacday iyo erayo noocaas oo kale ah marka maxaa keenay baa la odhan karaa dafiraada intaas leeg inaad ku kacdaan Cabdiraxmaan waxa weeyaan horta adduunka horta rabitaanku waa jiraa balse wax la yiraahdo jacayl waxaan malaynayaa anigu tayada jacaylkayga anaa isu qaba waxaana jeclahay shayga la yiraahdo jacayl san hore ugu maqasheenba warbaahin fara badan aanu wada xidhinay aad hore uga maqasheen anagu jacaylka aanu jecelahay jacaylka dhabtaana waxaan kula dhaqmayaa xaaskayga balse gabadh yaro guriga hooyadeed joogta ee qalbigayga waa muraayad Cabdiraxmaanow
qalbigaygii muraayad ahaa ee qaaliga ahaa waxaa naftadayda ugu qaalisan qalbigayga hadda inaan yaro guriga hooyada joogto u dhiibo hada adeer balay jajabisaaba anaan ogeyn marka adeertay guriga ii joogta aniga ayaan u dhiiban doonaa haddii la idhaahdo runtii jacayl horta waynu maqalay balse ma aha saad mooday waa kalgacal caashaq iyo jacayl baa ugu dambeeya jacaylka ugu dambeeya waxa weeye ka guriga kalgacal iyo caashaqna waxa weeye ka banaanka labada qof ee markay banaanka kala joogaan ayay kalgacal iyo caashaq ku wada nool yihiin laakiin jacayl waa marka saddexaad oo waa kalsoonida bartii ugu dambeysay wax la dhaafaa ma jiraan marka eeg anigu gabdhaha meel ka dhici maaye gabdhaha inta hore waxa naga dhaxayn karta kalgacal iyo caashaq balse jacaylka taan calaf ku yeesho bande jacaylka wada wadaagina walaale abwaane imise qof ayaa ku yimi markaynu heesaha jacaylka ayagnoo kale ama iyagu kuu dan sheegtay ama shakhsi ahaantooda qiso ku dhacday intaad ka aliftay intay kuu sheegeen hees intaad ka aliftay aad u dhiibtay dadyo ama ku luuqeeyeyba amaad soo bandhigtay oo kaleba ma xustaa balse midhaha inta badan ama aad aliftay ama heesaha jacaylka ee qof intuu kula yimaado qisadaas ay gu dhacday oo sidaasaa igu dhacday oo sidaasaa qofkaasi ugu sameeyey ama qisadaasaa saameyn nafteeda ku yeelatay midhaad ka aliftay ma xustaa cabdiraxmaanow waxa heestaas ma ahaane wax kaloo anigu cid ka sameeyey ma jirto haddii aynu runtii usoo gudubno wasla rabitaankii waynu ku guda jirnay cabdiraxmaanow waxaa jirtay aniga laftirkaga waqtiyada kamida qof rabay magaalooyinka kamida joogta magaalada magaceeda dibad ka heli doontaa kadib markaas hees baan sameeyey heestii waxay ahayd markaan garashada ku dayey hablaha buuhood la gala midaan uga soo gayaankii ka soo xushaay wadnuhu gargaraacidaa geedkii caashaqaad ku beertiyo fallaadhadigu gantiyo gantaal baa dhexdiisa yaal gacalo gooriyo alleyl miyan hurdo kaa gamcaa naftaad gogasheeda iyo go-ay huwanaysay iyo adigu gurigeeda tahay ayuunbaa ku goobaysay hadman hoy wada galaa ood gacala garabkayga noqon runtii wax dadku eeg macnaha dareenka dadka markaad eegto ayaad wax kuu soo baxayaan markaasaad waxaad iska dhigaysaa sidii adigii aad halkan taagan tahay oo kale ibtiladani inay adiga ku haysataad ka dhiganaysaa kadibna saasaad ku samaysan karaysaa balse wax fanaaniin aan heesaha u dhiibi ma jiraan haddii la idhaahdo way jiraan fanaaniin badan oo aan jeclahay inaan u dhiibo haddii ilaahay idmana waan u dhiibi doonaa waa tahay abwaanseed ugu dambeyntii inagoo soo gebagabeynayna barnaamijkeena fanki iyo suugaanta ee SSC radio waxaa jira heeso badan oo aada u xiiso badan oo aada u samaysay deegaanada kala duwan ee sool sinaagi cayn sida magaalooyinka waaweyn qaarkood bal haddii aad wax ka xusuusato heesahaasi dhegaystayaashii anagaba aan ku wada nasano oo noogu soo gebagabay barnaamijkeena fanki iyo suugaanta ee toddobaadkan buuhoodle horta waqtibaa gaaban baan tegey muddo dheer maan sii joogin waqti colaadeed bay ahayd xilli abaaraysan bay ahayd balliga shanka loo guray adigu markaa inaan khasab ku dhirbaaxa maansada suugaanta ma ahaane waxaan daawasho indhaha u roonaan ku samayn karaya ma jirin xabad iyo qab iyo dig baa ka jirta meeshaas calaytaxaal waxay idhaahdeen haddii roobku uu do-o dooguna uu soo baxo buuhoodle waa dahab daawashada ku wacanaa inta dunida laga dayo alla ugu deeqo daymaday ku wacan tahay dalbar waa qaweeye allow nabad ku siidaa beeraha dalxiiskiyo balliyada la daawado debed looma dooniye dusheeday ku yaalaa qalbi daacad oo wacan salaan laga diyaarsho dadkoo dhani ka simayahay madaxdii dalkeeniyo qaatumaan u dirayna eg micnaha wadaninimada meesha taalla weeyaan ya meesha wadaninimada taallay waxaan leeyahay wadanimadiina halkiina kasii wada saasaan eesh calaa hees malaha abwaan cod laasim ah baaba kugu jiraba oo waxaa wacnaan lahaydba inaad maslaxyada caalamka aada isi soo istaagto oo aad maogtahay halkaas bulshada ugu soo bandhigta heesahaaga iyo weliba bankuer suugaantaada kala duwan aad baad u mahadsan tahay waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka fankii suugaanta oo toddobaadkan marti aada noogu ahayd waxaan u malaynaya dee dadku hadday arkaan waa nixilaayeenbe tii uur loo dhali lahayd horta waayo dee anigu waan isuga waxa weeyaan horta maslaxa horta ilaahi way taagin maslaxa haddaan istaago dee macnaha way fool xun tahay maslaxa inaan istaagaa
sababtu mid kale maaha anigu muusikadaanu saynaa wax kalena iskuma hayno ilaahay qowlkiisa been ma odhan kartid ilaahay muusikada waa xaarantinimeyey anigu san ugu bedheeri karaa marka macnaha xitaa inaan fanaaniinta u dhiiba heesaha ya way igu adkaatay anigoo aakhira ka xasuusan oo ka baqaya macnaha ya saas baan anigu iska daayay fanka laakiin way jirtay waqtigaan soo istaagay maslaxyadu iyo aan muusikadii la qabsaday la ii garaacay kadib aan markii lagu dhahay heesaaga laxanka lagu saaro aadhi maya way jirtay heesta laxanka saarayana waxaa ka mid ah anigoon daweynayn cashaqayla degayba dadka iga dhex saaro bahalada waxdila iyo dugagaan la deris ahay waxaan duurka meero libaxdaadaheeyaba dadka haddaanu soo galay haydayrin hadiiguye degdeg gacanta ii saar dawadii naftayday dalxis baanu baxayna adiguna diyaar noqo nugaldacaladeediyo dooxooyinkeediyo degmadii taleexo daqilaa ku wada shubay dadabtaadu weeye aan istaadahayne degdeg laabta ii saar macnaha de waa hoygii taariikhda runtiina dee markaynu eegno dhulkeena meel ammaan loo qaato oo daleex ka sugaysaa ma jirto madaxa meel ka sarreysan la taabta may jirtaa ma jirto ammaantii dhulkeena marka horta lasoo taabto halkaasun bay aadaysaa waa tahay markaa sidaasaan ugu aroosay inantii halka haddaba dhegaystayaal intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii fankii suugaanta oo toddobaadkan aad ka dhegaysanayseen idaacadda maxalliga SSC Radio waxaana barnaamijkani toddobaadkan marti ku ahaa abwaan seed maxamed seed oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Khaatumo aad baad u mahadsan tahay mar kale abwaan waana kaga mahad celinayna waqtigaaga qiimiga badan ee aad noo hortay iyo ka soo qayb galida barnaamijkani aad mahadsan tahay adiyo SSC Radio soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkani toddobaadkan waa anigoo Cabdiraxmaan Jaamac Xasha Cabdiraxmaan Wadaniya barnaamijkana wuxuu idinka imaanay stuudiyaha Radio SSC codka shacabka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intaynu hawada ku kulmi doono waa dhammaan farsamayaqaanada iyo halwadanada SSC Radio oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo